سيدا أن كسو حيغان نيور باهين تقبل كسول وراركسو باحيا سمال لانا يا شيغايا إن أوغل أولا يي شان كامي داه سقالك محبوسة يكو قبتين دقالك سمال لان كاسيو يحقيج سي ورباهين تدقانكو هالك سقالك مركة وراء كامراتو كسو مغضي أي صوبان دقانو كليا أرين كان يا سيش سا علاد الله سعانو ديودو سمال لان أي شرب بين السي إن أي ليسي واح محابيسة يودونا عندما إس سي أي هيان محابيس فربضن ودقالك أي كسو قبتين سبت دي waa ay arin kan imaanaysa iyadoo maxabiis hore loogu siidaayay Soomaaliland si afgarad ah oo ay wada hadal la galeen ismada loogu siidaayay balse ciidamadeedu si ay ahaayeen saraakiil badan oo Soomaaliland ka qabteen yarag dagaalka ku jiray oo ka tirsanaa ciidamada Soomaaliland maxabiista ay Soomaaliland haysay waxa kamid ah Cabdimudalib Cabdishire oo maanta muqaalkiisa ay baahiyeen warbaahinta Soomaaliland isagoo Soomaaliland ka codsanaya in dadka ehelkooda loo siidaayo arin kan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo ciidamada kala duwan ee gurmadu ahaa ciidamada deegaanka SSC ay kasoo kala baxeen deegaanada Puntland gaar ahaan gobolada Bari iyo Midow si ay uga qayb qaataan dagaalka laascano.